مدحوينة حسن شيخ محمود يا كلان كلاقة تيمة دحتو يدا وكيلة بيش عالم كي سوماليا وغيراشن يتبان قفا يا كل ما تيتي ركالان واي كودا وعمين لبقى راحو اسمي دامنا وكدا عيدا جمدا محاسي قبل كهيران مدحوينة هيرشبه لعالي قولا وحسين يا كتعسي دي دولدها إمارات كعرب تيشينها يا دلبضي كلان قارة وقلها أمان كي خرمدا مدودي سلوغها الله في علا دا إسرائيلي soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenimo oo faafaasan waxaan idin soo ciin doonaa hadii uu rabraali ka noqdo aniga oo Cali Sheekh Ibrahim aan ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan madaxtooyada waxa uu kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waxa uu kula kulmay danjiriyasha dalalka Mareykanka Ingiriiska Talyaaniga إثيوبيا iyo wakiilada caalamka ee qaramada midoobay midowga Yurub iyo midowga Afrika sida ay sheegtay Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diblomaasiyinta waxa uu warbixiyay mira dalka dalka looga xoreynayo argagixisada Al-Shabaab madaxweynaha ayaa xusay sida nafurnimada leh ee ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay u xoreeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeelada Hoose Hiiraan iyo Galgaduud taas oo muujinaysa sida ay ugu go'an tahay dawladda inay ka carab tirto dalka argagixisada caqabada ku noqotay dawladnimada iyo horumarka dadka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay Villa Soomaaliya shacabka iyo dawladda ayuu carabka ku dhuftay in ay u mideysan yihiin xoreynta dalka waxa uuna ku adkeeyay wakiilada beesha caalamka inay ku gacansiiyaan halgankaasi gaar ahaan ololaha qaadista cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya oo muhiim u ah dagaalka ka dhanka argagixisada dankooda wakiilada beesha caalamka ayaa bogaadiyay howlgallada xoreynta deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisadu waxa ayna tilmaameen in ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed gaar ahaan gurmadka degdega ah ee ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada la xoreeyay ayaa lagu yiri qoraal Villa Soomaaliya ay ku baahisay baggeeda Facebook-ga kulankan ayaa ku soo aadaya xilli xukuumadda federaalka ay maanta Arbaca ah ay shaaca kaga qaaday in howlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamada iyo dadka deegaanka ay ku qaarajiyeen in ka badan 2,000 oo Al-Shabaab ah balse ma aysan soo bandhigin cadeymo xoogan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyay kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka iyo cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyay kulan looga hadlayay xaaladda amniga dalka iyo cunuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya muddada dheer mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo amniga gudaha ayaa ka warbixiyay howlgallada dib u xoreynta oo ilaa hadda guulo waaweyn laga gaaray gaar ahaan gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe. Howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha qawaarijta ayaa lagu dilay in ka badan 2,000 oo maleeshiyaad qawaarij ah 4 bilood ee u dambeysay ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ciribtirka qawaarijta oo hadda waqtigooda uu gabagabo yahay. Wasiirka koowaad ayaa tibaaxay in xukuumaddu ay dadaal gelin doonto sidii ay ugu guuleysan lahayd in dalka laga qaado cunuqabateynta hubka. Shirka ayaa lagu soo jeediyay dhismaha guddi ka kooban 2 heer oo kala ah guddiga fulinta iyo guddi farsamo oo ka shaqeyn doono fulinta bartilmaameedyada qorshaysan ee dowladda Soomaaliya ay ku xaqiijinayso in dalka si dhammaystiran looga qaado cunuqabateynta hubka taasi oo lagu fulinayo muddo sanad gudaheeda. Shirka ayaa intii uu socday waxaa sidoo kale lagu gorfeeyay hindise sharciyeedyada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada iyo hindise sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya. ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhimatay tiro intaas ka badanna waa ay ku dhaawacmeen 2 qarax oo ismidaamin ah oo ka dhacay degmada Maxaase gobolka Hiiraan. Dhanka kale madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guulaaw Xuseen ayaa ka tacsiyeeday. Wariyaha Fatax Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegayay in ay kordheen khasaaraha ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa oo ay saaka aroortii hore kooxda Al-Shabaab ku qaaday gudaha degmada Maxaas oo ka tirsan gobolkaasi. Qaraxyada oo 2 ahaa ayaa waxaa loo adeegsaday gawaari laga soo buuxiyay waxyaalaha qarxa, waxaana ka dhashay dhimasho, dhaawac iyo burbur aad u xoogan. Inta la xaqiijiyay waxaa qaraxyadan ku dhintay ilaa iyo 15 qof oo ay ku jiraan haween shaax ku iibinayay goobta.
waxaana sidoo kale ku dhaawacmay tir kale oo ay ku jiraan saraakiil iyo wariye dhanka kale madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guudlaaw Xuseen oo ku hadlay afka golayaasha dawladda iyo shacabka Hirshabeelle ayaa tacsi tiraayay la u diray qoysaska iyo qaraabada ay ka baxeen Allah u naxariis ee dadkii maanta ku shahiiday qaraxyadii ay kooxda Al-Shabaab ka geysteen degmada Maxaase gobolka Hiiraan madaxweynaha ayaa tilmaamay in Al-Shabaab ay cadaw ku yihiin nolosha iyo jiritaanka umada Soomaaliyeed isagoona xusay in Al-Shabaab ay ku jabeen dagaaladii lala galay ee loogu xoreeyay deegaanada iyo degmooyinka Hirshabeelle madaxweynaha ayaa markala ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in si wada jir ah ay uga qayb galaan hawlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab ee u taagan xasuuqa shacabka dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha ayaa dalbaday kulan gaar ah ee qaramada Iraahde ee golaha amaanka ee qaramada midoobay si looga hadlo ficilada Israa'iil wariyaha Maxamed Baasha Khaliifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya dowladda Imaaraadka Carabta iyo Shiinaha ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo golaha amaanka ee qaramada midoobay kadib markii wasiirka amniga qaranka Israa'iil Itamar Ben-Gvir uu galay dhismaha masjidka Al-Aqsa talaabo si weyn loo cambaareeyay golaha ayaa la filayaa inuu furmo khamiista soo aadan diblomaasiyiinta ayaa sheegay in arintu ay tahay si degdeg ah looga hadlo sida ay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters falka wasiirka amniga ee Israa'iil ayaa dhaleecayn iyo cambaarin xoogan adduunka oo dhan kala kulmay iyadoo Masar, Urdun, Sacuudi Arabiya, Turkiga iyo Imaaraadku ay ku biireen falastiiniyiinta si ay u cambaarayaan daandaasi waxa loogu yeeray oo Israa'iil ay bilowday wasaaradda arrimaha dibadda ee falastiiniyiinta ayaa sheegtay inay si aad ugu cambaaraynayso waxay ku tilmaameen tallaabo gardarra ah oo uu qaaday wasiirka amniga ee Israa'iil taasoo ay sheegeen inay dhalin karto xiisad colaadeed iyo khatar ammaano hor leh dhanka kale ra'iisul wasaaraha falastiin maxamed shayata ayaa ku eedeeyey wasiirka amniga ee Israa'iil inuu soo agaasimay safar qorshe ah oo khatartiisa lahaa taasoo uu ku tilmaameen ahaa mid dhaafay khadka cas kooxda Xamaas oo ah koox maamusha mareyka Qasa ee godoonsan ayaa ka digay in tallaabada wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Israa'iil inay tahay xadgudub iyo weliba waxay dhaheen khadka cas oo uu taabtay militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaal lagu soo tuuray Qasa habeennimadii talaadadii balse uu ku dhacay dhulka Falastiin warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in booqashadii ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tagi lahaa Imaaraadka Carabta toddobaadka soo aadan dib loo dhigay ilaa bisha Febraayo inkastoo ilo ku dhowo hogaamiyaha Israa'iil ay beeniyeen inay wax ku lug leedahay arrintaasi dhacdadii Al-Aqsa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil aana ra'iisul wasaarihii hore Yair Lapid ayaa ka digay in qorshaha uu qaaday wasiirka amniga isla markaana taasi ay horseedi doonto buu yidhi rabshado waxa uu ku tilmaamay daandaansi ula kaca oo khatar gelin doona nolosha Yuhuudda dhanka kale Maraykanka iyo saaxiibada kale sida weyn ugu dhow Israa'iil ee reer galbeedka ayaa walaac qoto dheer ka muujiyey ficilada uu qaaday wasiirka amniga ee Israa'iil kooxda Xamaas ee gudaha dalka Falastiin waxay tilmaameen in ay qaadayaan tallaabo kasto ay kaga aargudanayaan ficilada uu qaaday wasiirka amniga ee Israa'iil ololaha dardargelinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka warshadaha dalka Itoobiya ayaa maanta laga daahfuray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka wariyaheenna Ayaanle Cabdiraxmaan Xaashi ayaa warbixintan magaalada Jigjiga inooga soo diray ololaha dardargelinta iyo kor u qaadidda wax soo saarka warshadaha oo soo diyaariyay xafiiska maalgelinta iyo warshadaha ee dalka Itoobiya ayaa maanta lagu daahfuray magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaana ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa deegaanka Soomaalida oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka deegaanka Soomaalida wasiirka xafiiska warshadaha iyo maalgelinta deegaanka Soomaalida wasiir dowladaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya iyo marti sharaf kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlay munaasabadda ayaa dul istaagay caqabadaha haysta warshadaha deegaanka Soomaalida warshadaha ayaa maanta ka hadlaynaa oo ah iyaduna qayb weyn oo haddii ay horumarinteedu ay taabo gasho wax weyn ka bedelaya shaqa abuurka iyo nolosha dadkeena
مركز سيدا دوتين بلشوينكو مركز أي نقدان بلشوين هرو مريبا وها سي رادا كونتريبيوشن كا سكتر اسكن برامري اللي جا بيارها إيو حوالها وكاليو معدين تيو أي دقالها كليهين خاص بأودعان وحانا كور مقعا دقالها لغا هلو أما كونتريبيوشن كا لغا هلو ورشده يا كورقا مركز إنا هان حنو بحان هاي سيدا با aan u dhigelino sidii warshaduhu deegaankeena xasuusarka ay maareeyti u kordhin lahayn ama warshado cusub iman lahayn geesta kale waxa isna ka hadlay wasiirada dawladda wasaaradda warshadaha ee dalka Ethiopia Hassan Mohamed wuxuuna sheegay in dawladda dhexe ay qaadatay in xoog la saaro wax soo saarka beeraha iyo warshadaha taasii oo hormuud u ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed sida aad la wada socotaan dadkeena waxa ka socda وجلو ووين عبد بن شاه لغالي يمد سياسات انتما سبدلالا ايا سيحوي او صعدا في سبدلالا سبدلالا ايا يوتا بقران كون بنتا لايبها تقالا ايا دوين كايالي دولا ورمان انت وشدا يوحسن صارك ايا مهمو اها بسمها تقالا دلك غارحان سلون وبيو سي اي عدالت وغفاي نستان لمان بشوي كل قام ذلك تاس أو كرو قادي كرتا دمغاء يهور مركا ذلك هرمورين تذلك وحي حروس وقامين تذلك وحي حروس ساتي سيد كرو لو قاد لها سوبرك دوي من حبيب شجعي كابياش دمغاء ذلك انتي لو جودا شري مناسبة وحال صوب عندكاي تراسل لجسمي وشدها ديجان كصومالي دا عقبتها هايستا كوا شقي يولي بكوا أن شقينين يسيد الله كعن لها كوا أن شقينين ugu dambeyntiina waxaan wax ka weydiinay ujeedada munaasabadan agaasinka warshadaha ee xafiiska warshadaha ee deegaanka Soomaalida Maxamed Axmed Timaweyne ee kulankan maanta aan ku soo noqonay magaalada Jigjiga ujeedaysu ugu weyn waxa weeyaan ee waa olole lagu dardargelinayo wax soo saarka warshadaha taasoo muhiimadu soo tahay warshadaha deegaanka in dhirigelin loo sameeyo warshadaha xiran sidii loo kicin lahaa caqabadaha kala duwan ama dhibaatooyinka ay la soo dhashaan warshadaha ku yaala deegaanka sidii sibaha wadaaga هذا الحفيز كما قلت ورشة كريهة هنا كيسة سبه وذاك حتى ما الحفيز ذاك الدوان حفيز كستا نك أكخصصة وأسلم من تيسو قاطو سيد الله حلين لها عقب ذاها ورشة ذاها وطن كانوا يديان كانوا ونقول لها ديان اسكو فلان شق جانا نك هرمان تي ورشة ذاها وحيابها أنو ورشة ذا نخلص وبحنا أنو إن استعماله سي أنو ما هرنا حيابها دي بدك يا مانيا ونقول ديان اسكو فلان أو حلص وبحنا اللهن و الله هذا البلاوي وح الله البلاوي حل أفك أم حري الوير هذا توبيا تعمرتي وح البلاوي هي سك سلان سير وزارة دلك دكتور أبي أحمد سنة كهرباء البلاو دمات كيسي لكن هذا أسبوع عن لما عند الخدمة بلغة قوانيا اللهن أي شيء جود قبل هذا جود هم بدل كيتوبيا سيان عبد الرحمن حاشي شكل تي في شك شكا madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isku shaandheyn ku sameeyay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada waa kan Sakariye Xuseen oo warbixintan ino eegaya wareegtay madaxweyne madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne magacaabid iyo isku bedel ku sameeyay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidan ujeeddo xilka qaadis ku socota Cabdullaahi Abakar Cismaan wasiirkii hore wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta sunnaha dawladnimo ayaa ah in xulku wareegtay yahay sidaas darteed laga bilaabo taariikhda maanta waxaan go'aamiyay inaan ka qaado xilki wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidaas darteed waxaan kaaga mahadcelinayaa muddadii aad qaranka u shaqeynaysay ujeeddo bedel markaan arkay qodobka 9-aad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland markaan arkay aqoontiisa kartidiisa iyo waraaqnimadiisa markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in aan Mustafa Maxamuud Cali Bile gudane ka soo bedelo wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska una bedelo laga bilaabo taariikhda maanta inuu ahaado wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta ee jamhuuriyadda Soomaaliland wareegtay madaxweyne magacaabid markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad markaan arkay aqoonta kartida iyo waaragnimada markaan ku qancay in aan hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan markaan sameeyay la tashi waxaan go'aamiyay in Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee jamhuuriyadda Soomaaliland
gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kormeeray xarunta caafimaadka ee degmada Ceelal oo dhawaan dib loo furay. Wariyaheena Hodan Cumar Cabdullaahi ayaa warbixintan inoo faahfaahinaysa. Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Ismaan Haaji Axmed ayaa soo kormeeray xarunta caafimaadka halkaasoo dhawaan dib u furtay wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar waxaana warbixin ka siiyay gudoomiyaha gobolkaasi Ceelal iyo sidoo kale maamulka caafimaadka ee degmadaasi iyagoo ka warbixiyay adeega caafimaad ee bulshada u qabato barasaabka gobolka Saraar Maxamed Ismaan Haaji Axmed ayaa isuduwaa wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar ku amaanay dadaalka ballaaran ee ugu jiro tayeynta dhanka caafimaadka ee gobolka Saraar iyo dib u furista xarumaha xidhnaa si wanaagsan ay u socotaa hawshii aan ku haynay wasaaradda caafimaadka ee degmada Ceelal ee gobolka Saraareed aad bay u fiican tahay u socotaa wixii qabsoomana noo qabsoomeen wixii dhimana insha Allah ta'ala arjeenaya wasaaradda siyaasadda wasaaradda caafimaadka inay dhaqso ay fulin doonto hooyada oo ku umusha xanaanada si bilaashana oo umusha laguna adeego سيفي عنا اللوغادي نكمل ذا هاي شغالة كهول كلا تجمع إن حنانا ذا وحنا هاي مير وايف حنانا سو عم بيو شغيسا مدة تدوا بلاد بينا فرنايد لكن سو حنو بحنا هاي كل شغالة مير وايف تو كويري هنمش إن شغالة مير وايف تنلوج سو كرديو هدا بن كل جاي هاي هدي مكان قفر فير قريو عدي سك شغيسا أما عاوز سمي شفتو كل ما أنتو حنو سو كرمير كان ده عنو ديوان جريتو سعنو حنو كلاكو سو مرناي een xanaanadii degmada Ceelal furhantii aanu degmada markaan imid ama gobolkaan imid laba sano iyo xoogaa baan joogaa labada sano in ku dhaw waxaan aad uga murugaysnaa in xanaanadan aanay sidan u sii xidhaanin runahantii waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii gaadhay wakaaladii runtii degmadan Ceelal oo u damagarnaysa haddii u keenay oo gaariga sidoo kale waa gaariga shaqeynaya waxa kale guul labaad ahayd xanaanada xidhnayd saddex jeer baan halkan imid saddex jeer baan meeshan iyadoo xidhan baan u nimid waxa kaliya nagala hadlayna xagga caafimaadka waxa ay xanaanada iyo xidhan iyo wax lagu qaado dadkii umulisooyinkii ama dadkii referrarka ahaa oo laba arrimood adag baahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagreen oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa ka warbixiyay shirar uu dhawaan uga qayb galay magaalada Muqdisho shacabka iyo mas'uuliyiinta aad ugu mahadsantiin kadib waa ta ogeydeen waxaan aadnay shirkii NCC-ga madasha qaranka oo loo ballansanaa 24-kii December si fiican oo qurux badan uu ku soo dhammaaday ajendayaalkii laga hadlayayna waa noogu soo dhammaaday kadib markuu shirka noo soo xirmay waxaan u harnay wadahadal madaxda dowladda federaalka ah iyo mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin kale oo reer Koonfur Galbeed ah wadatashi iyo wadahadal inaan sameyno shaqooyinka aan u tagno dhan si fiican inoogu soo dhammaadeen nabadaan nimid alxamdulilaah laa iyo shirka intuu dhammaaday saddex shir oo kaloo madaxda dowladda federaalka ahaan galnay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo dee looga hadlayay arrinta guud ee Soomaaliya iyo gaar ahaan sidii Koonfur Galbeed looga xoreyn lahaa shabaabka iyo horumarna loo gaarsiin lahaa dowladnimadana loo adkeyn lahaa oo loo garab istaagi lahaa runtii si fiican oo qurux badan ay noogu soo dhammaatay waxaan kaloo aada u soo dhaweynay oo madaxda dowladdana ay diyaar u yihiin in dadka reer Koonfur Galbeed noocyadooda kala duwan dib u heshiisiintii uu ballan qaaday uu waday guddoomiyaha baarlamaanka inaan u diyaar garowno gogoshina la dhigo qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ahna nabad loogu baaqo si horey loogu socdo dowladnimadana loo adkeeyo dib u xoreyna loo galo sida howlgallada isteediyada kale ka socdo kalena aan u galno
gacmahaana la isqabsado waxyaalaha yaryar ka ah oo tabashooyinka iyo cid kasto tabasho qabto iyo cid kasto aragti duwanaasho qabto ayagana waa soo dhaweynaynaa waa lala hadlayaa maxay ahayd waa lagu qancinhayaa aragtidooda laakiin waxa muhiimka ah oo aan qof kasta oo waxgarada isla garanayo waxaa waaye wadajirka iyo midnimada iyo dowladnimada koonfur galbeed inay muqadis tahay lana ilaaliyo horeyna loo socdo maanta waxaan haynana la hayo waxay maqana la raadiyay insha allah marka aada iyo aada u mahadsantihiin isbuucan gudihiisa maalmahan ugu soo socda waxaa imaan doono madaxdii sare ee dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafuud kale oo kala duwan yaa noo imaan doonto inaan u diyaar garowno sidii aan gacmo furan ugu soo dhaweyn lahayn nabaddan aan kala shaqayn lahayn geyiga dhanna uu nabad ku noqon lahaa yaan u diyaar garoobaynaa hadduu ilaahay yidhaaho aada iyo aadaan inkaga mahad celinayaa sida aad dowladnimada leh oo aad uga shaqayseen dalkiina iyo dadkiina ugu shaqayseen habeen iyo maalina ugu taagan tihiin waa ku mahadsantihiin insha allahu tacaala howlo badanaa noo yaallo shaqo badanaa nagala sugayaa shaqadaasaan qaban doonaa insha allahu aada iyo aada u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullah madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal gaar ah oo military xilli ay xiisad ka dhex taagan tahay wadamada ruushka iyo turkiga wariyaheena maxamed baasha khaliifa ayaa warbixintan inoo eegaya kadib markii uu ku dhawaaqay howlgal cusub oo gaara oo military madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhaxaysa dalalka turkiga iyo ruushka dowladda turkiga ayaa sheegtay inay hakin doonto maraakiibta dagaalka ee ka gudbaya marinada ay xukunto taas oo cirka ku sii shareeri karta xiisad ka dhex awganta labada dowladood ee turkiga iyo ruushka wasiirka arrimaha gudaha ee turkiga ayaa sheegay in codsi ka yimid ukraine ay ku dalbadeen in la hakiyo maraakiibta dagaalka ee ruushka oo doonaya inay maraan marinadaasi balse ruushku uu xaq u leeyahay inuu isticmaalo marinadaasi haddii maraakiibtiisa dagaalka ee hore ee ku sugnaa badda madow ay dib ugu laabanayaan xeryaha dalalkooda wasiirka arrimaha gudaha ee turkiga waxa uu sheegay in ilaa iyo maanta uu si xagar la-aana turkigu u ixtiraamayo heshiiskii montrakis putin ayaa soo saaray amar uu ku faraya wasaaradda gaashaandhigga ee dalkiisa inay jawaab ka bixiso wixii ka dhacay donetsk balse waxaa suurtagal ah in turkigu uu ku adkaysto in maraakiibta dagaalka ee ruushka ee u socda badda madow uu xanibo taasoo xumayn karta xiriirka labada dal ee ruushka iyo turkiga sida laga soo xigtay diblomaasiga ugu sarreeya turkiga khubarada turkiga ayaa waxa ay daraasad ku samaynayaan arrintan haddii ay dhacdo xaalad dagaal oo si rasmiya loogu dhawaaqo safiirka ukraine u fadhiya turkiga vasily bondar ayaa ugu baaqay ankara inay xadido marinka maraakiibta dagaalka ee ruushka ee maraya marinada turkigu uu maamulo madaxweynaha dalka ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay howlgal military oo gaara oo ku salaysan codsi uga yimid madaxa jamhuuriyadda Donbas ee ruushku uu aqoonsan yahay hogaamiyaha ruushka ayaa carafka ku adkeeyey in moska aysan qorsheynaynin inay qabsato dhulka ukraine wasaaradda difaaca ee waddanka ruushka ayaa sheegtay in ciidamada qalabka sida ee ruushku ay ka gudbi doonaan goobaha lagaga soo duulayo waxaa kale wasaaraddu ay sheegtay in ruushku uu ka bixinayo jawaab aan la mahadin ficilada ay qaadeen ciidamada dalka ukraine war ka soo baxay saraakiisha sarsare ee ukraine ayaa sheegaya in ruushku uu damacsan yahay duqeymo aan loo meeldayin oo uu ku qaado fadhiisimada ciidamada ukraine iyo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ukraine oo hagaag daawadayaal qodobkaasi waxa uu u dambeeyey guud ahaanba warkeenna habeennimo oo aad si toosa ugu daawanayseen telefishinka Shakaal TV waxaana idinla socodsiinaya anigoo Cali Sheekh Ibraahim oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina tan iyo intan warkan mid ka xiga ku kulmi doono waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo balse intaanan ka bixin aan dib idin xasuusino qaar ka mid ah qodobada warka kuwooda ugu doorkaroona
مدحوين حسن شيخ محمود يا كلن كلقة تيم مدحتو يدا وكيلدا بيش عالم كي سوماليا ويراشني تمن قف يا كل ما تيتر كلنا واي كلا وعمل لبقى رح وسميدا منا وكذا عيد جمدا محاسة قبل كهيران مدحوينا هيرشبي على علي جودلا وحسين يا كتعسيدي دولدها إمارات كعرب تيشينها يا دل بدي كلن قاره وقلها أمان كي خرمدا مدودي سلوغا حلو في علا دا إسرائيلي